dhagaystayaal maansada oo keliya Soomaalidu iskuma halxiraaleyn jireen tiraabka qudhiisana way isku halxiraaleyn jireen wuxuu ahaa hab ay si aad u hirgeliyeen waxaana badanaa isugu halcelin jiray barbaarta iyo gashaantimaha macaanka noloshu oo markaa u laacayo xilliyada xidxodada ku jira guur iyo qoys ay yeeshaanna ku taamaya waayada aan ka hadlaynana gabar ma tahay guurku ma ahayn nin ma tahayna reer laguma dhisi jireen intii muddo ah ayaa la sheekaysan jiray samano dhowra ayaa la isbaran jiray si qoto dheer baa la isu ciridbaari jiray inta aanu hawraarsan oran labada qof mid waliba kan kale anshigiisa iyo dhaqankiisa ayuu hoos ugu gondadegi jiray iyaga oo is-og bay haddana gugu hadda oo ku ballami jireen oo jiiraalku ha ina gudbo isku muddayn jireen marar badanna cayaarihii habeennimada la tuman jiray intay ku kulmaan ayay isweydaarsan jireen halxiraalayaal qofba uu garasho dheerida midka kale ku ogow isleeyahay inta aan si kaba dambaysa guur iyo guri loogu heshiin maan haddaba taa ku tusaaleeya laba sheeko oo hiddaha Soomaalida aad caan ugu ah midda hore waxay dhex martay inantii caqliga badnayd barbaarkii la soo baxay iyo kaba calaf oo walaalkii ahaa sida sheekadu leedahayna kaba calaf wuxuu ahaa nin aad iyo aad foolxumo loogu tilmaamo nin aan loogu roonaan wax ay qof dumari qacda hore ku calmato wuxuu ku darsaday baa layidhi rasnaan iyo isaga oo aan u aabayeeli jirin dharka uu qabaa maduugba ma cusayba ma qasaalan yahay mase waxaa ku yaal gengeynkii ay ciirtii dayrtu ku reebtay waa ilaahay amarkiise waxaa la yidhi ninkaa waxay walaala ahaayeen barbaar ay madaxa kala baha ahaayeenoo qurux oo idil loogu deeqay gabadhii aragtaana ay ku indhadaraandari jirtay barbaarkaa quruxsamida loogu deeqay ayaa maalintii dambe hawo guur ku tallamay gabar darisyada ah ayay ishu kaga dhacday dabadeedna xodxodo kadib in la isla baxo ayaa lagu heshiiyey markaas oo kalena ninka gabadha la baxayaa wuxuu dhallinyarada midkood weydiisan jiray inuu raaco oo gabadha la bixiyo maantaana waxaa barbaarkaa waddada ugu wehel yeelay kaba calaf oo sidaan soo sheegay ay isaga walaala ahaayeen habeenkii oo idil haddii guuro la ahaa xalayna aysan raasa rasuul arag oo cidla joog ahaayeen ayuu waagii u baryey kolkaas bay gabadhii tidhi war maynu hamuun tiranno barbaarkii la soo baxay ayaa inta ilqooreedda ka eegay ku yidhi ma adigaa wax la cuno inoo wada maxaynu ku hamuun tirannaa kaba calaf oo waxay u jeedday gartay ayaa kolkaa yidhi walaal gabadhu waxay u jeeddaa aynu cadayanno saa qofkii cadayday luunkii iska rogi barqadii hadday tahay oo ay daaleen ayay geed haraca hoos fadhiisteen cabbaar hadday fadhiyeen ayay tidhi war maynu nasanno barbaarkii la soo baxay ee xarragada la tiicayey ayaa inta la yaabay ku yidhi sow innaga fadhinna nasashada kale waa maxay kaba calaf baase sarbeebteeda gartay oo markaa yidhi walaal gabadhu waxay u jeeddaa waa aynu kabaha iska bixinno qof kaba ilani ma nasnee maxaa xigay sodcaalkoodii bay iska sii wateen dabadeedna casarliiqii kolkay tahay ayay tidhi cid baan arkaa hareeraha ayay eegeen barbaarkii gabadha la soo baxayna waxba waa u muuqan waayeen ha yeeshee tanna kaba calaf baa gartay markaana yidhi walaal gabadhu waxay aragtay tuke meeshii shimbirkaas lagu arkana cid baa ka dhow waa siday sheegtay habeenkaa cid bay heleen kuna hoydeen waaguu kolkuu u bariyey ayay ciddaana ka ambabaxeen markaabay tageen magaalo laga buuxo oo malaha labada isla soo baxay sheekhii isu meherin lahaa uu joogo saddexdoodii oo waddooyinka magaalada dhex maraya ayaa gabadhii intay labadii nin ku soo jeesatay ku tidhi war niman yahow magaaladu ma dhisan tahay mase waa dunsan tahay barbaarkii la soo baxay ayaa hadalkeedii la ashqaraarayoo inay miyir qabtaba ka shakiyey kaba calaf baase shakigii ka saaray kolkuu halxilaalihii gabadha furay oo uu ku jawaabay walaal gabadhu waxay rabtaa inay ina weydiiso magaalada nin caadila miyaa xukuma mase nin eex yaqaan wax yar kadibna iyaga oo weli magaaladii ku dhex jira ayay arkeen ruux mayd ah oo qabuuraha loo wado kolkaas bay inta labadoodii soo eegtay ku tidhi tolow qofkaa la sii wadaa ma dhintay mase waa nool yahay barbaarkii la soo baxay awal yaab iyo amankaag bay u joogtay mooggan wuu cadhooday gabadhiina hadalla darandoori ah oo cadho iyo canaankululi ka buuxaan ayuu ku huruufay naga aamusna waaba ku yidhi kaba calaf baase ujeeddadii gartayoo inta walaalkii cadhadii ka dejiyey
su-aashii sarbeebnayd ee inanta ku furay walaal waxay gabadhu u jeedaa qofka dhintay warase ma ka tegay mise gablan buu ahaa. arrintii ugu darayd ee barbaarkii gabadha la soo baxay soo martayse habeennimadii bay dhacday. talow maxay ahayd? sheekhii ragga iyo dumarka isu meherin jiray ayay saddexdoodii soo hor fadhiisteen. kolkaas buu siday caadadu ahayd wuxuu isaguna doonay inuu ogaado labada nin ee ay la socoto midka ay isguursanayaan ee in lagu meheriyo ay gabadhu rabto. markaas bay tidhi kaas igu meheri, intay kabacalaf farta ku fiiqday. yaab iyo waxaan loo fadhiyin soo ma ay noqon. kabacalaf waxaan ahayn markii afkeeda laga waayeena sidii ay rabtay ayuu shiikhii yeelay. furudii halxiraalaha ayaa wax u sheegay. kolkaasbay quruxdii ma ay raacine caqligii u xilatay. sheekada labaad iyaduna hiddaha soomaalida waa tu caan ku ah. waxay leedahay milga suugaaneedoo sare, si weynna waxaa uga muuqda tabihii ay dhallinyaradu isu halxilaalin jireen. waxaa la yidhi nin guurdoona ayaa reero meel deggan wuxuu ku arkooday 3 gabdhood oo gashaantima ah. waa walaalo qurux iyo bilic dumar lagu raacana way ka wada sinaayeen oo hooyadood baa ku dhashaye teebuusa kala baxaa. ninkii baa tala ku caddaatay. tilmaanta keliya ee uu hubay quruxda unbay ahayd. hase ahaatee waayadii hore soomaalidu quruxda oo keliya qofta dumara uguma xilan jirine arrimo kalena way ka eegi jireen. aw yuusuf cali xirsi aw yuusuf barre oo dhallinyaro reerahooda awaaninaya waa kii odhan jiray guduud looma raaco oo haween gabalba waacayne bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye isu gaadhe gabadhaa tiraa meelunbaa go'ane gaboodlayda gaashidii ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay guuraan kala aado. sidaa darteedna isaga oo keligiisa intuu guur dib ka xumaada u bareeri lahaa wuxuu ninkii guurdoonka ahaa la tashaday rag ay xigaalo ahaayeen oo wada waaye arag ah. ragow gabdhaha teebaan guursadaa markuu ku yidhina waxay kula taliyeen bi'i waaye tan ugu caqliga roon u xilo oo iyada guurso. oo sidee baan ku garan ayuu weydiiyey. dabadeedna markay dareemeen inay tala ka wansiixsan tahay ayaa raggii qaarkood waxay ku tashadeen inay raacaan oo kala doorashada gabdhaha ka kaalmeeyaan. saddexdii gabdhood oo wada jooga ayaa ninkii guurdoonka ahaa iyo raggii la socday u wada yimaadeen. waayo araggii wehelka ahaa nin ka mid ah ayaa su'aal 3 jawaabood leh la soo boodayoo saddexdii gabdhood middood walba ka codsaday inay gaarkeeda jawaab uga bixiso. wuxuu ku yidhi gabdhow waxaad ii sheegtaan geel xeradiis, garow iidaankiis iyo rag gogoshii. tii ugu weyneed ayaa ugu hormartay oo tidhi geel xeradii waa tooma rooba badani isaga dambeeyeen haliba dhankeeda ha ugu faalasho. waa hareeriga bidix iyo midigba ha u laacdo oo waa golo dugsoon habeenkiina ha ka soo raabsato. garow iidaankii waa geed adare ha lahaado, waa caano garoora ha lagu gaaciyo oo waa sixin dhowaan la lulay ha loogu roonaado. rag gogoshiina waa aqal dugsoon oo ilaxir wacan leh, kashkaas leh oo raar xanaftii lihi dhex fidsan tahay. tii hoosta uga yarayd ayaa haddana waxaa la weydiiyey isla su'aalahaas inay iyaduna ka jawaabto. hase ahaatee ma ay sheegin wax ka duwan jawaabtii ay walaasheed bixisay, iyadii bayna ku raacday. tii ugu yarayd ayaa kolkaa codsatay in su'aalihii loogu celiyo. markii sidaa loo yeelayna waxay ku jawaabtay labadii ka horreeyey jawaabihii ka soo noqday wax ka duwan. waxay tidhi geel xeladii waa ciidan ilaaliya ha lahaado, garow iidaankiina waa gaaja ha kuu hayso, rag gogoshiina waa nabad ha ku seexdo. su'aaluhu waxay ahaayeen halxiraale, waxaana furtay 3 hablood tii ugu yarayd oo dabadeed loo qaatay inay saddexdooda ugu garaad iyo garasho badnayd. markaas baa ninkii guurdoonka ahaa waxay kula taliyeen ilaan caqli baa la shinsadaaye iyada xaggeeda inuu u xagliyo, qaalmihii uu yaradka uga bixin lahaa inuu geela ka soo sooco, iyadana uu oori ka yeesho. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halka dhegaystayaal, sidaan filaayo barnaamijkan intiina ku taxanay inaad xusuusan tihiin dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay waxaan si kooban idinkugu soo gudbiyey bogo ka mid ah taariikhda casrigaa iyo isbeddelladii xagga fakarka ee bulshaweynta soomaalidu ay soo martay.
mase ahayn casharro aan kutubta taariikhda idinkaga soo guuriye waxay ahaayeen qaar aan ka soo xigtay qaybo ka mid ah suugaantii xilliyadaa la curiyey gaar ahaan maanse masraxeed diyaallaha u naxariistee uu cismaan yuusuf ku diiwaaniyey ismaandhaafkii qaybaha ummadda waayadaa ka dhex aloosnaa maantana waa maanse masraxeed kale oo cismaan yuusuf uu ku muujinayo aragtidii ragga iyo dumarka soomaalidu midba uu kan kale ka qabay gaar ahaan xilliyadaas uu gabayadiisa tirinaayo oo ku aadan bartamihii 1950 qarnigii 20aad inta aanan taa u gudbinse aan idhaahdo gumaysigii reer yurub ee ina qabsadee ma ahayn wax fiican oo loo boholiyoobo maxaa yeelay wuxuu u taagnaa xorriyadka qaadka caburinta dadyowgii uu ka adkaaday iyo dullayntooda daldarashada hantidooda iyo midabta kooridooda ha yeeshee waatay soomaalidu ku mahmaahday gaalka dilgartiisana siiye waxaa jiray waxyaabo badan oo gumaysigii afrika iyo aasiya qabsaday ummadihii uu dalalkooda hantiyey uu ku soo kordhiyey waxtarna u lahaa kuwaasoo ay waayadii dambe u aayeen maxaa tolow ka mid ahaa waxaan uga gol leeyahay gumaysila dhaqankii iyo halgankii ay u soo gashay gobonnimadeeda iyo midnimada dhulkeeda waxay soomaalidu ka heshay faa'iidooyin kale oo aan ahayn madax bannaanidii siyaasadeed ee ay gadaalkii ku guulaysatay waa markii hore wuxuu halgankaasi isu keenay qabaa'ilkii soomaalida ee waayadaas ka hor midba uu gaarkiisa u noolaa tala midaysan oo ka dhaxaysana aan abid yeelan waa marka labaade waxaa abuurmay magaalooyin cusub taasoo sabab u noqotay in reer miyi badani uu reer magaal noqdo gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii uu talyaanigu xabashida ku qaaday kuna qabsaday 1936 waa marka saddexaade wuxuu gumaysigu dalka ka hirgeliyey dugsiyo waxbarashada asaasiga ah ku saabsan iyaga oo weliba si gaar ah xamar uga furay kuwa laga baran jiray mabaadi'da culunta badda beeraha ganacsiga iyo farsamada taasina inkastoo ay ahayd waxbarasho kooban oo manhaj wadani ah aan ku dhisnayn haddana waxay indhaha u furtay markii dambe dhallinyaradii hoggaanka dalka qabatay maaraynta laamihii dowladda kuwii saraakiisha gumaysiga kala wareegay waa marka afraade gumaysigii iyo halgankii looga hor yimidba waxay si muuqata wax uga dooriyeen qayb ballaaran oo bulshada ka mid ah taasoo ah haweenka soomaaliyeed meekhaankii ay ummadda ku dhex lahaayeen ayaa si degdega sare ugu kacay waxayna iyaga oo mudan soo garab joogsadeen raggii dhaaxba yasi jiray ee carruurta raadka weyn ku sheegi jiray raggii u arki jiray inay yihiin xaas iyo maato ay tahay inay guryaha ku ekaadaan nimankii ku mahmaahi jiray gabadhi waa god ha kaaga jirto ama guri ninkeed ha kaa joogto hase ahaatee barnaamijyadii hore qaarkood sidaan ku soo xusay waxaa jiray waxaas oo isbeddela soomaali badan oo aan u riyaaqine ka shakiday waxaana ugu daraa raggii qaadan kari waayey inay iyaga la soo sinmaan inay dumarku u hawoodaan arrintaas oo dooddeedu ay dalka ka taagnayd ayuu cismaan yuusuf ka tiriyey maanse masraxeed uu ku wada hadalsiiyey cadar oo jiraysa dumarkii ilbaxay iyo maxamed ninuu u bixiyey oo reer magaal iyo reer miyiba noqon kara asii diidan meekhaankii haweenka u kordhay markii ay siyaasaddii iyo waxbarashadiiba ka dhex muuqdeen waxay cadartixdeeda ku dhaliilaysaa ragga oo khilaaf siyaasadeed soo dhex galay iyada oo aan weli gobonnimadiiba la helin waxay ku dhaliilaysaa wahsi iyo makhaayada fadhiisad waxay daafacaysaa shaqooyinka dowladda ee ay dumarku doontaan iyada oo islamarkaana ka mahad sheeganaysa nimanka xafiisyada fadhiya ee iyada iyo waalkeed ay irdahoodu u furan yihiin ugu dambaystana iyada oo ku kajamaysa ayay maxamed uga tacsiyaynaysaa wakhtiga wareegaya iyaga haweenkaa u samaaday raggana intuu nuxuusiyey weydnimo iyo daranbaabisad uga dhigay waxay tidhi waxyaalaha la wada dowladnimo waa ka weyn tahaye haddaan layswaraaraysanayn wacadkii beenowya nimankaa waswaas iyo qalbiga wax uga buuxaane wanaag baannu ka qabnaa raggaa waaliyaalka ahe wejina waannu ku leennahay annagu wadar ahaantooda xafiisyada la waasan yahay nagama waabshaane wax dheef buu noqdoo shuqulka waa loo warfahayaaye maantii warkiis soo galoo loo warqada goosan waardiyaha waa iska agmaraa namana weecshaane idinkaa walaac idin hayaa oo wareer qaba waddada iyo jidkaa tuban tihiin waa beriyo fiide weydnimo iyo baahay u dhiman wabarradiinniiye saacaa wareegaye ninnima waafi waa tahaye haddaysa inani wax aqoontahoo waajibkeed gudato inaan wiilku ka horraynin baa laysku waafaqaye nafsaa idin wadaray jeer haddaad naga wacnaydeene qajeel baad ku wadateen haween waxa idin doontaane wakhtaa idin hayee maxamedow wahanka aashiinna bay tiri
maxamed baa kolkaa jawaabay. wuxuu soo qaaday doodii waayahaas uu ragga qaar ku celcelin jiray ee ahayd waa la lugoynayaaye maamul dawladeed waxba dumar kama geli karaan. wuxuu kaloo su'aal ka keenayaa xafiisyada ay cadar ka mahad sheeganayso ee iyaga hablaha ah sida fudud loogu ogol yahay, ragguna uu geli kari la'yahay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin mudan in laga wiswiso afkana laga maroojiyo. wuxuu yidhi libaaxaba wahsaa qaban hadduu waayo dhuuniga inkastuu waxtar ahaa, kolkuu weyd la kici waayo waraabihiiyo way iska hor wadaan weerka gaabaniye. idinkana wakhtigu weydin hoday wadar ahaantiine in wareer ku dhacay loo maleey, weliba qaarkiine waalaad ka doorteen xilkaad weheshanayseen. waxba kama gashaan dawladnimo wadina maysaane, waayaha kan hawshale rag ba idiin wakiilo ahe waa idinka waayeeshan yahay wiilka noo yariye. wejigaad hesheen iyo xurmada la idin weyneeyey, xafiisyada aad waram leedihiin in annagu weynay wanaag kuma jiree waa umuur laga waswaasaaye. wiyeelkiiyo xareedda lo'dana laga waraabshaaye, wabay ka cukanaatiyo hadday waraha soo nuugto inay waa ku qadibay kolkay wabaxda moodaaye. idinkuna wax yara baad u fiili xaajo waafiyahe, hadba meel aan idin waafaqayn ha isku waabinae, wax walbana u fiirsada adduun war uma haysaana. waayadaas uu cismaan yuusuf qaybaha bulshada tixihiisan ku wada hadalsiinayo ayaa dharkii dumarka soomaalida waxaa ku soo kordhay maro yaroo dibadaha laga keenay, maro laba cad oo isku tolan ka kooban, haweenka waaweynina ay bilaabeen inay xirtaan. waa maro yaroo dunida oo dhan laga isticmaalo, waxay bishaa muuqaalka guud ee haweenayda, gaar ahaan markii fagaaraha joogto. af soomaaliga magac kuma laha, maxaa yeelay ma ahayn waayadaa ka hor maro lagu dhaqmi jiray. sidaa daraaddeed waxay haweenka soomaalidu maradaa xirteen iyaga oo u yaqaan magaceeda shisheeye oo ah rejaseno ama rejapreto oo ah af talyaani, iyo kayshadi oo isna ah eray aanan garanayn afuu inaga soo galay. si kastaba ha ahaatee maradaa ayaa waxay noqotay wax kaftankii bulshada ku soo biirayoo raggu ay haweenka ku xifaaleeyaan. taasina waxay ka muuqataa tix gaabanoo arrintaa ku saabsan 1952kiina uu tiriyey oday magaciisa qariyey oo sariig aawadeed diiday inuu isa soo bambixiyo. wuxuu yidhi waa xagalka daac naasahaad kor u xidhaysaane intuu xabadka laabtaa jiruuxiisa leeyahay, xumaayoo ka soo durug halkuu ku xarragaysnaaye hadduu xooran yahay, gacanta waa kala xishoonnaaye xoog kuma dhinnee yaan la xadin xubinta naafowday buuri. muddo hadday tixdaasi tirsanayd lana waayey qof dumar ah oo ka jawaabta, ayaa waxaa markii dambe dibadda isa soo dhigtay allaha u naxariistay xaawo jibriil maxamed ciise oo ka tirsanayd hablihii firfircoonaa ee SYL, isla markaasna tirinta buraambarka iyo gabaygu ay isugu mid u ahaayeen. intay dhiiratay ayay xaawo ku jawaabtay waa noo xarrago naasahan kor u xidhaynaaye xornimada hablihii haystay baa xeerkan soo rogaye markuu xabadka joogo, iyo hadduu nabasta xaabaayo xubbi ninkii yaqaan naaska waa lagu xanteeyaaye oday xiisaloo waa arkaye lama xusuusteen. xifaalada aad sheegteen afkan kala xishoonnaaye idinba xubinta waad leedihiin, xagalka daacaahe xaq miyaad ku hadasheen ragow waadna xabateenabay. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha la joogo iyo tu imaan doontaba taariikhdu waa isa suran silsilad ah. bulshadii aan saddexdaasi isugu xidhnaynna wax qumani uma hagaagaan. mugga ay arrimaheeda maadhaynayso bulshadii aan tagtadeeda u fiirsan, timaadadana aan haabka ku hayni, waa hawtulhamag halis u ah dabkii meel ka baxaayaba inay ku shalwato. awal hore hantaqyadii iyo hogaggii intay hubo ku tiri ay eedday, bulshadii aan ka leexanay dhalaar noolba ku sii socotaay waxay mudataa kutumashada cadowgeeda, cidina ugama ba'do. weligeed iyo waaqeedba bulshadii in god qura 2 jeer laga wada qaniino u dulqaadataa, aadanaha iyo aabigiisa way u nuglaataayoo dhabar iyo deli bay u yeelataa. maamuuska sokeeyaha kuma naalooto, shisheeyahana warkiisa daah. xubnaheeda wax ugu filan bulshadii aan u ogaanin, qaarka lugooyadeeda ka taliya bulshadii aan meel ku xariiqan, danabkii u soo baxa iyo wax mataruhu bulshadii aanay u kala socnayne ay sooran u noqdaan haddii aanay isdaba qaban, waa tu haadaan ka sii hoobanaysee wax u sheegeeda yaan afku kugu daalin. waase hadaloo lama daayee
bal aan maantana diiwaanka taariikhda casriga ah ee soomaaliyeed intaan dib ugu noqdo idinka soo min guuriyo bogogeeda xanuunka badan midkood kolka hore saan idhaahdo qof inaga mid ahay qof kale oo wax u galay siduu uga abaaldhici karo ayuu mid kalena ummaddiisa abaalkeeda u doorin karaa ummadda lafteeduna ay xubnaheeda qaarkood abaalkooda u gadi kartaa wadajirkeedana waxay ummaddu ruuxa abaalkiisa bi'isaa kolka intuu wax wanaagsan u horseedo ay ka duudsido ee markuu habsado dandarooyinka waayaha iyo isaga ay isaga dhex baxdo. ilaa dabayaaqada kontonnadii qarnigii 20aad waxaa dalweynaha soomaalida ka aloosnaa halgankii kululaa ee xisbigii SYL uu xamar ka hogaaminayay. halgankaa gobonnimada lagu doonayay looma wada sinnayn, isku sina looma wada gelin. rag baa horseed ahaa oo dhiiggoodu inuu xornimada u daato u diyaar ahaa kagana dhabeeyey. rag baa halasa u jiiray oo taagista calanka buluugga ah ee xidigta caddi ku shaqlan tahay in badan xabsi ugu jiray. dumarkaa ragga garab taagnaa oo halganka si siban ula waday, kolkolka qaarkoodna baradheereeyey. sidii xaawataako intoodii uu gumaysigu ku dhugtamay ka sokow waxaa iyaguna jiray qaar jeelka ku umulay, sidii timira cukaashiyo dahab iyo lacagba qaar suuqadoodii suuqa dhigay. tabtii raaxa ayaanle iyo xaliima qararac ay yeeleen. hawkarkii ay dadkaasi u bareereen baa calanka lagu helay hadiyad kumuu imaan, sidii cabdulaahi suldaantime cadde gabayadiisa midkood uu ku sheegay. su-aashuse waxay tahay 1960kii hanashadii gobonnimada kadib dadkaas intii dhimatay iyo intii halganka ka noolaatay ma la xaaleeyeyoo midhaha xornimadii ay dhaliyeen ma la dareensiiyey? jawaabtu waa maya. aniguna iskama lihiye waxay allaha u naxariistay ka timid cali xuseen xirsi oo ahaa xisbigii gobonnimo doonka hogaaminayay, gabyaagii mikrofoonka uu ahaa. taas ka sokowna wuxuu kaloo ugu cadcaddaa howlwadeennadii horseedka loo yiqiin ee howlaha adadag ee halista ah loo diri jiray. waxay ku tilmaami jireen isaga daraaddiis gabyaagii soomaali badani ay xarunta leegada ugu soo xarman jirtay. gobonnimadii kadib ayuu cali arkay xubnihii leegada raggii xabsiyada ku dandarayn jiray oo midhihii gobonnimada dhuundheer ku dhuuqaaya, iyo haweenkii dadaalkooda calanka lagu keenay oo margiyo xarga u egi ay ka soo hareen. wuxuu arkay kuwii halganka ku soo murxay oo weli dhaawacyadii cadowgu gaadhsiiye la ildaran, dacdarranan la liita. wuxuu arkay qabyaaladii oo xishoodlii wax loogu qaybsanayo iyo ummaddii shalay isku duubnayd oo iniba ay dhinac u baxday. wuxuu arkay xaliima qararac oo sidaan soo sheegay ku jirtay wixii ay hanti lahaayeen dumarkii xisbiga u huray ee xaruntoodii hore markii laga saaray eelgaab midda cusub uga gaday. wuxuuse aad u gubtahanyooday, aadna u walbahaaray maantuu arkay xaliima qararac oo cudur geesaha u dhigay, dabadeedna sidii dhurwaaya ka jabay aan dibba loo eegine laga wada dhaqaaqay. waa xaliimadii gabayadiisa midkood uu ugu calaacalay markuu lahaa doorkii dhoweyd qararacdii cudurku daaduunshay ee duunyadeedii hortayaan dhiganin diinaarna ee dowga shalay jiiftay baan oohin dubsaday. wax la joogaba habeenkii dambe, habeen axada, ayuu inta waxyaabihii u muuqday u adkaysan kari waayey naadigii xisbiga cali gabay iskala taagay. gabay alartiisa hore uu ku dulmaraayo xornimadii loo soo halgamay sidii loogu hungoobay, qabyaaladii in laga raystay la mooday siday baalka dheer u gashatay, walaaltooyadii ummaddu siday u dhaawacantay iyo eexdii iyo qaraabakiilku maamulka dawladdii cusbayd siday ugu dhex fideen. isaga oo ku halqabsanaya xirsi siiqa oo ahaa halgamaa saaxiibkiisa oo qadiyadda gobonnimada ay u soo wada halgameen ayuu sidan soo socota cali tixdaa ku bilaabay. wuxuu yidhi: xirsiyow, xornimadii la helay lagu xantiiroowiye xayskii onkoday wuxuuna taray xaayawaannimo xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce. xaajada qalloocani intay xamar ka qiiqayso ay beentu xoog leedahay xaasidnimo joogto aday xigee iqaad iyo intay xor ugu laabayso ninba xeer qabiilnimo intuu xarig maleegayo xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynayo xarbigii dadaan gelin intay kor u xambaarayso xaq waa lumaye jeeruu ilaah xaaladda hagaajo xayraanku caliyow aduu kuu xanuun yahay.
markaabuu qayb dhexe oo gabayga ka mida wuxuu inoogu sheegayaa arxandarrada waayihii uu haystay uu gumaysigu dadka iyo dalka ku maamuli jiray. wuxuu si kooban inoo barayaa taariikhda halgankii uu goobjoogga u ahaa iyo goobihii dhiigga badani ku daatay ee isaguba uu u soo joogay, gaar ahaan goobihii dhagaxtuur iyo ha noolaato ee 1948 iyo 49 xamar ku dhex maray leegada iyo dadkeedii oo dhinaca iyo talyaani iyo soomaalidii u askarayn jirtay oo dhinaca kale ah. meel kale ayuu haddana si muruga leh wuxuu gabyaagu inoogu muujinayaa sidii loo xooray halgamayaashii gobonnimada soo hooyey iyo axdigii leego sidii looga baxay, mabaadi'dii jeer soomaali isu keentayna looga jiciirtay. waxayse ugu darreed markuu arkay dilkii xaawataaka kuwii wax laga saarayey oo kuraastii xafiisyada saaxiibadoodii tegay kala wareegay iyo horseedkii xisbiga oo awaaraha buska leh saami looga dhigay. markaas buu ku calaacalay xurfad waxaan ka saaraba markuu calanku xuufleeyey xabaaraha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday looma xeer dhiganne nimankii naftooda u xanibay laga xawaareeyey. xurquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo oo ha u xidheen sharafe bilada loo xantoobshow ekaa lagu xusuustaay. xisbigii kifaaxow dadkiinniya xoodhina ee xaashii la arag shalay waxaad u xusul duubteene idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiigliye ha yeeshee dadkii lama xurmayn soo xafiiltamay. talyaaniga ximaarka ah kuwii inagu xeelaayey xaashida madow wiilashii lagu xariiqaayey ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalahee xalwaddii waxaa cunay kuwii xaawo gowracaye dadkii kalena way xaaratay ee xaqa ku taagnaayeen. 3 sano ka hor markii uu cali gabaygaa tirinayey ayaa xisbigii leegada waxaa ka baxay rag iyo dumar fara badan oo uu calanka u siday nin ka mid ahaa asaasayaashii 13 ahaa ee awal horeba dhidibada u aasay. waa xaaji maxamed xuseen xaamude. gabyaagu isaga oo taana sabab uga dhigaya dadkii soo halgamay ee laga tegey isla markaana madaxdii xisbiga u caqli celinaya ayuu gabaygiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey xamaasada dadkii kala gashay iyo xiixda dami weyday xayn waliba dirisyoon waxay uga xifaalootay xigaalnimo la duugay iyo waxaa xididka nooleeyey. xumaantaa waxaynagu jirrabay waa xaqiridiiye ina xamaye oo boobalii inaga xayraanye xabiibnimada waagii horiyo xarafkii aad sheegtay leegooy xisaab dib ugu noqo leysxasanadeeye haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeena buud. maquus iyo qayradhaan baah ma waran iyo walbahaar baah ma garwaaqsi xanuun badan baah. waa intaasoo idi leh dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka. dhegaystayaal waa la joogo iyo meel la joogaba jacaylku waa dareen si qoto dheer ugu samaysan abuurta noolaha inta la og yahay. si gaar ahna waa dareen aadanaha aad ugu laran oo tilmaamihiisa ka mid ah. sidaasoo ay tahay haddana kolkaynu dib u milicsanno ujeeddooyinka faraha badan ee maansadii hore ee soomaalida waxaa inoo soo baxaya ujeeddada jacaylku inay ku jirto kuwa ugu tirada yar. taasi waa runbiya kama dhibcaan ah oo lafagurayaasha suugaanteennu ka murankeeda ay waa horeba ka shiidaad baxeen. waxayse su-aashu tahay maxaa loo aanayn karaa? aragtidayda sababtu waxay la xidhiirtaa habkii nololeed ee ka jiray geyigii ay soomaalidu ku dhaqan jirtay iyo dabeecadaha raggii soomaaliyeed ee xooloraacatada ahaa uu geyigaasi ku tallaalay. wuxuu ahaa geyi dhibaato iyo shiddo badan, geyi aan nasasho laga aqoon oo halgankii ay jiritaankooda ugu jireen aanu kala go' lahaan jirin. colaadda iyo cabsida ayaa joogto ahaa. haddii habeendumo iyo haddii waaberiyo goor walbaba raggu rikaabku joog unbuu ahaa. wuxuu ahaa xilli ay si ba'an xoolaha u kala qaadi jireen. kolkaas bay u ahayd mar ay geel dhacayaan iyo mar ay dhicinayaan, mar ay ceel ku dirirayaan iyo mar ay carshin kala riixanayaan, mar ay geedka shir ku garramayaan iyo meelo ay saymo roobaad ku hooreen mar ay geeddi u yihiin. haddaba ninkii soomaaliyeed ee geyiga sidaasee muddada dheer ku dhaqnaa wuxuu ka dhaxlay dabeecado ilaa maantaba ay bulshada in badani kala socdaan. waxaa dabeecadahaas ka mid ah ninku inuu adaday ku tilmaanaado iyo dareemadiisa qof ahaaneed inuu qarsado oo waxa laabtiisa ka guuxaaya dadka kale aysan si fudud uga ogaan. jiljireeca iyo dabacsanaantu waxay ahaayeen
wax ninkii lagu arko lagu daraabo. Dhifna waxa ahayd saygu haweeneyda u dhaxda inuu magaceeda ugu yeero ama meel laga arkayo uu ku salaamo ama uu ku yiraahdo waan ku jeclahay hal la weheliyo ama labadooda oo kaliya ha ahaadeen. sidoo kale in doontaba ha jeclaadee waxa iyaduna dhif ahayd carruurta uu dhalay midkood intuu madaxa u saraaxo inuu si caddaana ugu sheego ama ugu muujiyo gacalada uu laabta ugu hayo. ceeb aan ceebi ka weynayna waxaaba loo yiqiin indhaha ninka ragga ah oo sabab kasta ha lahaatee ay ilma ka soo daadato. sidaa daraaddeed geyiga caynkaasi ma ahayn guwaabo diradira iyo abaabul dagaal mooye geyi maaweelada iyo maansada dabacsan ee dareenka jacaylku ay ku bulaali karaan. ha yeeshee sidaynu wada ognahay wuxuu xeer waliba waayada dambe yeeshaa cid ka baydha iskana indhatirta bulshada inteeda badani hiddaha ay raacsan tahay. sidaas awgeedna waxba yaanay tiro badnaane waxaa jiray maansayahano u bareeray inay ka maansoodaan jacayl dumar oo soo maray tixab macaan badanna ku muujiyey. waxaa ka mid ahaa gabadhii ijo la oran jiray gabyaagii sida aadkaa u jeclaaday dabadeedna guur iska daaye mar qura inuu la hadlaa ay u suuroobi kari weyday. kolkuu quusan waayey gabyaagii dadkii xigtada u ahaa ay kula taliyeen inuu ijo faraha ka qaado inan kalena uu degaanka ka raadsado. gabyaagii ay u ballan qaadeen hadduu taladaa ka yeelo inay ka yarad bixin doonaan welibana ay xeryihiisa xoole uga buuxin doonaan. gabyaagii markaas ugu jawaabay fardo geel lacag iyo dahab hanti kasta oo ay siiyaan inuu ka jecel yahay maalinuu intuu hor fadhiisto inuu ijo la haasaawo. gabyaagii ku alaladay 90 farasa xamar towlan iyo tuur caddiya maydal markab tiirsan lacag lay tirsho iyo dahab la ii tuuro lagta dabajiroo wada tifrina tiica iyo ayro waxaa iiga toolmoon ijaan kor u tiraabaayeb. mansiyahanadii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad hana qaaday waxaa ku jiray nin jacaylkii la soo gudboonaaday aan qarsane mar walba ku dheeraysan jiray meel walbana ka sheegi jiray. waxaan u jeedaa mansiyahankii weerar bulxan la oran jiray ee ay walaalaha ahaayeen gabyaagii murtida badnaa ee isagana qabaan bulxan lagu magacaabi jiray. wuxuu weerar xodxotay gabarh mulaaxa la yidhaahdo oo bilcisimadeedii lala ashqalaalay naagnimo ku darsatay reer qarannimo sheegtayna ka soo jeeday. wuxuu isku dayey intuu masaafaysto inuu la raadsado wadaad u mehersha markaas kadibna wixii yarad iyo xurmo xidhitirnimo ah isaga iyo aabbaheed ay ka wada xaaraan taasoo ay gabadhii ku diiday. dabadeed gabayo aad u fara badan aadna u taya sarreeya oo suugaanta Soomaalida ee jacaylka iyo xodxodada meel sare kaga jira ayuu weerar mulaaxa ku afuufay. waagii bariye iyo qorraxdii dhacdaba tix cusub oo quruxdeeda iyo qiimigeeda tilmaamaysa ayay socotadu u keentaa. wuxuu u ballan qaaday haddii ay guurkiisa ogolaato barwaaqo aan iyada oo kale la arag inay dhex dabaalan doonto dhar wada xariira dhammaan waxa dumar ku xaragoodo cunno magaalo jaada ay ahaataba iyo 3 wariyahad xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. intiisa uu gabadhaa wax u ballan qaadayay waxa ila yaabadnaa marka uu ku leeyahay dad aniga ay guursato inaad daabad fuushan tahay mooye weliga waxba yaanay tiro badnaane waxaa jiray maansayahano u bareeray inay ka maansoodaan jacayl dumar oo soo maray tixab macaan badanna ku muujiyey. waxaa ka mid ahaa gabadhii ijo la oran jiray gabyaagii sida aadkaa u jeclaaday dabadeedna guur iska daaye mar qura inuu la hadlaa ay u suuroobi kari weyday. kolkuu quusan waayey gabyaagii dadkii xigtada u ahaa ay kula taliyeen inuu ijo faraha ka qaado inan kalena uu degaanka ka raadsado. gabyaagii ay u ballan qaadeen hadduu taladaa ka yeelo inay ka yarad bixin doonaan welibana ay xeryihiisa xoole uga buuxin doonaan. gabyaagii markaas ugu jawaabay fardo geel lacag iyo dahab hanti kasta oo ay siiyaan inuu ka jecel yahay maalinuu intuu hor fadhiisto inuu ijo la haasaawo. gabyaagii ku alaladay 90 farasa xamar towlan iyo tuur caddiya maydal markab tiirsan lacag lay tirsho iyo dahab la ii tuuro lagta dabajiroo wada tifrina tiica iyo ayro waxaa iiga toolmoon ijaan kor u tiraabaayeb.
maanseyahanadii soomaaliyeed ee qarnigii 19aad hana qaaday waxaa ku jiray nin jacaylkii la soo gudboonaaday aan qarsane mar walba ku dheeraysan jiray meel walbana ka sheegi jiray waxaan u jeedaa maanseyahankii weerar bulxan la ohan jiray ee ay walaalaha ahaayeen gabyaagii murtida badnaa ee isagana qamaan bulxan lagu magacaabi jiray wuxuu weerar xodxotay gabarh mulaaxa la yidhaahdo oo bilcisimadeedii lala ashqalaalay naagnimo ku darsatay reer qarannimo sheegtayna ka soo jeeday wuxuu isku dayey intuu masaafaysto inuu la raadsado wadaad u mehersha markaas kadibna wixii yarad iyo xurmo xidhitirnimo ah isaga iyo aabbaheed ay ka wada xaaraan taasoo ay gabadhii ku diiday dabadeed gabayo aad u fara badan aadna u taya sarreeya oo suugaanta soomaalida ee jacaylka iyo xodxodada meel sare kaga jira ayuu weerar mulaaxa ku afuufay waagii barye iyo qorraxdii dhacdaba tix cusub oo quruxdeeda iyo qiimigeeda tilmaamaysa ayay socotadu u keentaa wuxuu u ballan qaaday haddii ay guurkiisa ogolaato barwaaqo aan iyada oo kale la arag inay dhex dabaalan doonto dhar wada xidhiira dhammaan waxa dumar ku xaragoodo cunno magaalo jaada ay ahaataba iyo 3 waryahaad xoolaha ay soomaalidu dhaqato intiisa uu gabadhaa wax u ballan qaadayay waxa ila yaabadnaa marka uu ku leeyahay dad aniga i guursato inaad daabad fuushan tahay mooye weligaa dambe luga kuma socon doontid oo xataa libax baanu kuu layliyi doonaa rakuubna kaaga dhigi doonaa wuxuu kaloo ku beer laxawsaday qorrax dambe iyo iyadu inaysan is arki dooninoo hadday soconaysa iyo hadday taagan tahayba lagu dulwadi doono geedo loo dalaalimeeyo oo kulaylkeeda